sida idin muuqata waa gabadhii xafsa ahayd oo laga soo bixinayo gurigii lagu haystay oo gaariga la gelinayo. Dadka halkan iskugu imaaday waxay u soo daawasho tageen tuuggii gabadha haystay iyo sidii looga soo saaray gurigeeda. I'm greatly relieved to hear that Hafsa Mohamed Luqman, a 23-year-old girl who was kidnapped from my constituency on the 14th of June, has been rescued by the Kenyan police. I'm grateful for the Kenyan police. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Khayrta sharafta la meelka soo joogtaan wa salaamantihin. Wali waxaan ku dhex jirnaa oo wali xogihii ayna soo ururinayna gabadh yareed Hafsa Luqman qaabkii loo afduubtay saaxiib weynu ka sheekeynay laakiin waxyaabo kale oo ma taqaanay igana dhinna inaan ka hadalno xaafada Islii oo ciidan aad u farabadan ma taqaan lagu soo daadin doono xildhibaanka Kamakunji Yuusuf Xasan oo isaga laftiisa ma taqaanay la hadlay oo aan hayna muuqaalkiisa inaga ma taqaanay u nasiiyay wareysi iyo xoog kale oo farabadan oo gabadhii la afduubtay maanta dib u heshay xornimadeedii ku saabsan. Yaan doonaynaa halkan in aynu kula wadaagno haddii baydmo, balse haddii aad ku cusub tahay jarnalka subscribe saaro maaha laytana detaayada lagu wada hadlo sii shar gareeya muuqaalka. Waxaan rabaa halkan in aan ku soo gudbiyo waxaan ogeyn in maanta gabadhii Hafsa ahayd mataqaana la helay alxamdulilah. Laakiinse dadku inta badan waxay islahaayeen oo isweydiinayeen dadkii dhibka geystay ee gabadha afduubtay xaggee ku dambeeyeen, qaab noocee ah gabadha loo soo daayay, yaa ka hadlay, iyo waxaase mataqaan la daniinay. Haddaba DCI hay'ad la yiraahdo hay'adda dambi baarista dalka yaa qoraal dheer oo ay soo dhigtay barteeda Facebook-ga ama Twitter-ka inta ay soo dhigtay ayaa waxa ay ku sheegtay ama ay ku faahfaahisay qaabkii uu dhacay howlgalkan isaga. Horta gabadha Hafsa waxaa la afduubtay taariikh 15 bisha markii la waayay baheed da'deeda 23 sano jirtay, Mandera ka soo jeeday, gabar Soomaaliyeed oo ganacsatay mataqaanayay ahayd. Wuxuu ahaa markii la afduubtay la waayay hay'adda dambi baarista waxa ay sameysay saddex qayb oo ka mid ah ciidanka booliska ayay sameysay oo howlgalada iyaga mataqaanay sameeyo. Xaafada mataqaanay ay ka sameeyeen waa Kiyole. Waliba markii Kiyole la yiraahdo waxa ma taqaanay si gooni ah lagu sameeyay xafad yiraahdo Mutobani, waa meesha gabadha laga helay weeye. Marka waxa ay sameeyeen saddexdaasi qaybba waxay sameeyeen baaritaan xawli ah iyo ma taqaanay sameeyeen. Kadib markii amarra uu bixiyay xildhibaanka Makunji Yuusuf Xasan uuna yiri waxaynu u baahanahay si degdeg ah in dadkaayagii aan u helno. Waliba asagoo la hadlay wasiirka amniga horeyna waa idinku sheegnay qoraalkiisi asaga mataana bartiisa Twitter-ka uu soo dhigay, uu yiri waan la hadlay Matiangi kuna iri dadka ayaga u baahanahay nolol iyo geeri ma heli jiraan dadka la afduubanayo. Arrinteeda mataqaana waa laga howlgalay, waa la soo gabadh waa la helay. See loo helay marka gabadhani? Waxaa laga helay xaafada la yiraahdo Mutobani oo Kiyole ku taalo, yaa laga dhex helay. Waxaana mataqaanay laga sii dhex helay weli muxuu ahaa saad oo arkayseenbo baashan biyaha lagu shubta haanta iyo gabadha ku jirtay. Weliba DCI waxay sii raacisay inay aad uga mahadcelisay shacabka sida wanaagsan ee quruxda badan ee uga qayb qaateen howlgalka waa shacabka Kiyole. Markaan leenahay shacabka Kiyole waayo iga u farfiiqay tuugada meesha mataqaan ay ku jireen. Mid ka mid ah raggii mataqaanay afduubka amaba dhibka geystay yaa waxaa suurtagal noqotay in gacanta lagu soo dhigay, waa inan 24 sano jir ah gacanta lagu soo dhigay. Hadda gacanta dowladda ayuu ku jiraa, taasi oo suurtagal u noqonayso ama u fududeynayso in dowladdu ay xog dheeri ah ay ka hesho halkii ay ku sugnaayeen raggii kan, maadaama taleefannada isticmaalayeen aan la haynin. Waa imika taleefan isticmaalaan way tuurayeen, taleefanka isticmaalaan way tuurayeen. Marka meesha marka waxaa ka dhacday marka in iyagii mataqaanay la heli waayay, laakiin inankaasiba gacanta lagu dhigay. Haddana la doonayo in isagaasi lagu baado goobo kubi kale ee maqnaa, way socotaa. Haddaba hadalka yuna igu sii dheeraanin, waxaa mataqaanay asna mataqaanay khadka ku jiro oo mataqaana muuqaal noo soo diray xildhibaanka Kamakunji Yuusuf Xasan aad u mahadsan yahay isaga oo weliba dalka dibaddiisa mataqaanay ku maqan, dhowaana dalka dib ugu soo noqon doono. In badan mataqaanay arrimahan asagoo dalka dibaddiisa jiro xog iska saarayay in wax la hadlo laamaha amniga la xiriiro iyo in amniga wax badan mataqaana laga qabto. Haddaba
وحكمي دها عطك حلبان كاسدة. I'm grateful for the Kenyan police efforts and I'd like them to encourage to continue until all the other girls are released and rescued. I also want to encourage them to continue the operation to apprehend the culprits and to bring them to book and clear the insecurity that exists in our neighborhoods. I want to urge the community to be vigilant at this particular dangerous time, to make sure that they look out for the children and for the girls of the community, and to ensure that in fact we defeat this particular threat together as a community. intaas hadan oo soo imaano xildhibaanka hadalkiisa xildhibaanku waxa uu sheegay kulli luqada ingiriiska ku hadlay waxa uu mahadcelinay laamaha amniga sida qurux badan ee wanaagsan ee u soo badbaadiyeen gabadhani oo in badan laha way dhimatay dibaal maaha la dhahay oo dhibaato badan reerkooda mataan loo geysanay ee dumatan gabar ka maqan tahay oo markasta lagu dhahay gabadhii mataan way dhimatay subhanallah marka xildhibaanku waxa uu sheegay inuu mahadceliyay shacabka dhamaan waxa kale uu faray oo uu sheegay in xafada islii ciidan khaas ah la keenay doono kuwaasi oo amniga mataqanaya isugu doono waxaa mataqanaya shacabka ee Soomaaliyeed ee mataqanaya xafada islii ee maalmahani een soo food saaray cabsi een xoogan een taasi oo ay ka qabeen inta badani ee dadka mataqanaya afduwadayaasha horeen aan u sheegno waxaan ku niri waxaan niri halkan markii qof mataqanaya dib loo geysto ama la afduubta ama la waayo dadku waxa qurux badan haboon een dawladda wax ku ogaan karta xataa xilibaanka lagu gaarsiin kara in qofkii dibka loo geystay dadkiisa inta ay baxaan ay report gareeyaan ay meesha u dhow ee boolis ay tagaan xarumaha booliska ee muxuu aha Kamakunji ama hoosta u dhow waxa kamid mataana Bangani waxa kamid muxuu aha Bwana Police Station mataana yaad genka ta report ka xarumaha jiifka mataana ya kamid sida kan 9 ka iyo mid ka mataana ku yara shishawan kulli mataana wad ka report gareen karta marka waxa soo dhan markii hadda wax dhaco waa la waca markii saa wax u dhaco isli wax ka dhaco iyaga la weydiinaya hadda saaka u dambeysay aniga intaan shaqada aan soo galin ka hor intaas oo police station ma taqaan ayaan tagnay oo la hadalnay askartoodii waa markii xalay nala sheegay in laba kamid ah tuugadii in la dilay inaan ka xaqiijino oo ugu dambeyna aan soo ogaanay marka taasi amaku waxay ku suurta gelinaysaa marka in boolisku iyaga laftu wax badan ma taqaan ay ogaadaan marka waa in wada shaqaynta bulshada iyo booliska in laska kaashadaa loo baahan waxan laakiin wax hadii uu noqdo wax gooni ku ah dad gooni ah oo shacabka intuu ku dhaco dhibaato wax kale ma taqaanay aysan sii gudbinin oo u gudbin booliska waxa dhacaya marka iyada ah in wixii uu sii socon waayo oo meel loo raaco ay la waayaa dhici karta marka seen arinta ayda u dhicin waxa loo baahan yahay in markii wax la dareemo in lala xiriir laamaha amniga iyaguna ma taqaanay wax ay ka qabanayaan insha Allah wixii kale oo xog ah oo igana arimaan ku saabsanna halka ma insha Allah idinku wadaagi doona gabadhii wari isbitaalka joogta baaritaanka socdo dawladda gacanta ku heeso reerkoodii ma taqaan way arkeen marka insha Allah waxa rajaynaynaa wixii kale ay soo kordhana halka ma insha Allah idinku soo gudbin doona hadii ay baydmo intaan barnaamijkan mid ka xukumaa hadii ay bayraado waxaan kaga tagaynaa saasi nabad gal